qodobada wararkeed waqti xaadirkan daawadayaal ku daawan doontaa wararka galabnimo waxaa ka mid ah guddiga ka hortagga fayraska COVID-19 ee deegaanka soomaalida ayaa yeeshay kulan lagu qiimeynayay howlahaasi ka hortagga fayraska korona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa warbaahinta qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Ku soo dhawaada warkii laantaafka Soomaaliga ee channelka luuqadaha i TV, waxaana idiin warramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Aan ku bilowno xogtii u dambeysay ee fayraska korona. Waxaa laga helay maalintii shalay fayraska korona 1368 qof kadib markii baaritaano lagu sameeyey 19,776 qof. Sidoo kale maalintii shalay waxaa fayraska u geeriyooday ama u dhintay 25 qof, taasi oo tirada guud ee fayraska u dhimatayna ka dhigaysa 567 qof. Tirada guud ee qaaday fayraska korona dalkan Itoobiya waxay gaadhaysaa waqti xaadirkan 19,033 qof, waxaana ka bogsaday maalintii shalay. Sidoo kale waxaa ka bogsaday aan idhaahday si guud uga bogsaday fayraska korona 14,480 qof marka lagu daro 620 qof oo shalay ka soo bogsaday. Guud ahaan tirada guud ee baaritaanada dalkan Itoobiya lagu sameeyey ayaa gaadhaysa 736,904 qof aan idhaahday. Waa hagaag daawadayaal, halkaad wararka sida tooska uga daawanaysaana waa channelka luuqadaha i TV. Shaqaalaha wasaaradda haweenka ayaa ballan qaaday inay 1 bilyan oo mushaarkooda ugu deeqayaan mashaariicaha qurxinta ee maamulka magaalada Addisaaba. Maxamed Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warka. Shaqaalaha wasaaradda caruurta iyo dhalinyarada iyo haweenka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in mashruuca shagar ee islamarkaasina casheynta magaalada Addisaaba ay ugu deeq doonaan 1 bilyan oo mushaarkooda. waxaana mashruucaasi ay ku sheegeen inay ka qayb qaadanayaan oo islamarkaasina shaqaaluhu ay doorkooda ka qaadanayaan si loo horumariyo mashaariicaha kala duwan ee mashruuca casha sharafka ah ee uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed u diyaariyey iyo mashruuca horumarinta Shagar Project, gaar ahaana mashruucaasi doorkooda ay ka qaadan doonaan. Haddaba wasaaradda dhalinyarada caruurta iyo haweenka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxay sheegeen annagoo ugu deeqaynaa 1 bilyan oo mushaarkayaga ah, waxaanu kaga doonaynaa inaan kaga qayb qaadano hirgelinta iyo sii horumarinta mashruuca Shagar Project ee islamarkaasina munaasabadda casha sharafta ah ee uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu diyaariyey ee lagu horumarinayo mashaariicaha kala duwan ee ka socda maamulka magaalada Addisababa. Doorkoodana ay ka qaadan doonaan sidii loo sii xoojin lahaana ay dadaalkooda ay ka qaadanayso wasaaradda dhalinyarada caruurta iyo haweenka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Guddiga ka hortagga fayraska korona ee COVID-19 ee deegaanka Soomaalida ayaa yeeshay kulan lagu qiimeynayay howlahaasi la xidhiidha ka hortagga fayraska korona. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida aanu talowno Maxamed Duul ayaa waxaa shirgudoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Kulankani ayaa waxaa lagu gorfeynayay ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronaviruska oo aad moodo in laba kacleyn horle uu la yimid, isla markaasina laysla qiray inuu gaabis jiro dhinaca wacyiga bulshada, loona baahan yahay in la sii xoojiyo wacyigelinada ku aadan dhinaca ka hortagga caabuqa coronaviruska si bulshada deegaanku ay u sameeyaan taxadarka ku aadan caabuqani khatarta ku ah nolosha aadamaha, ayna ku nafwayeen boqolaal qof oo u haleelay isla markaasina ay u dhul yeelaan boqolaal kale oo lagu dabiibayo guud ahaan daafaha caalamka. Waana kan wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Yuusuf Maxamed oo naga warbixinaya waxyaabihii ka soo baxay kulankani. Guud ahaan haddii aanu soo qaato, waxay noqonaysaa wadun ahaan 23 milyan in ka badan ba dadka laga helay coronaviruskan, ilaa 800,000 dad noqonaya ay ku dhinteen coronavirus ka. Wadan ahaan 37,665 qof ayaa la confirmgareeyey ilaa iminka, taasoo dhimashadu ay noqonayso 637. Ka deegaan ahaana ay noqonayso ilaa iminka 12,488 qof baaritaan aan ku sameynay, 987 qof positive ay noqdeen ilaa iminka. Deegaan ahaan aan report gareynay dhimashaduna ay tahay 23 qof. Taas combat strategy ama
کمپین که شده دوید لذت فری گذاهم کرشهای نلار دیگه که ودنهان لسیه دیگان هان وحید شنکم با قلص دنیا لبقف تاس او ایلا ایمکا آفر کن تداب با قل یه سجال یه طبعاً قف لبادی یه دوست صدح قبل ای دمنیین ای مان تبلایی دونان کواسو اسیتی لیوان یه داو ای بلایی دونان انتا بقول سعاشان يا تطابقف أما 4.2% نقول سايا positive لجهة الانتقامي كلو جسوا باري بولشيدينا تاس أي كتوس أي سو إن إمبدن أنا باري كارينو كديكان هانا نسلا قادنا إنان لابال لابن وإلا طبعاً كنا قف باريتان أنكو سمينو قشيجينا سعوتو شقديدينا أي سعوتو جدهن كل كيان تاس لا قادنا أي واحد كتوس أي سا ودرك عابق كورونا فيروس كونو سيف دايو بولشيدنا أي ديال سيجي أي سي بدن ایسه وحیالی هی هدین نقطه ماسک حیر شدی هدین نقطه کلفوگاشی هدین نقطه فقاریاشا لسکو ایمانیو و آد امکان دیالسی بدن ای بلش دایکه جرتو تاس و سبب بدن آوجت اون دایسه بدن کود ایده هیان ده کرونا ویروس کو آنگاه وحبنا میاله یو کرونا ویروس کو آفریقا هان وحبنا میاله یو لکن دیمشادو ای جرتو دیمشادن آن لر رپورت کراین یو دیفینیشن بچرا WHO مهایت عالم آفریقا قرار لویی قانون WHO ایسه سر تی قف اما وين لبادا اما وين لغا شكيا كل خط بدن واحد اركي كارتا وايلا اما دد بدن عذره كلا دوان قبي هبل بحركا كودنت هبل بحركا كودنت اي تاي تبرتين اي تاي انان غادي كارينن ان سو ود اورن كارينن تن وا مغالوين كا واوين جيجج لغا بلابا ان ريبورتيدا انو كهلنا كل خطاس واحد كتو سابوليه بولشاد ديال سغان انتي كبخدو قوليس لا سارو كهورتغو وا تبرتا قوداتين هاينو كهورتغو وا استراتيجيكا قوداتين هاينو انان قوليس ان سارنو كبولشهان انان عذر كان عابق كورونا فيروس ميران كوجوجينو ودمدي اول كو دعي اما قاردي اول كو دعي انو خصلبا كعلينا يمكا وا ميدل اركايو كل كتاس بلشده وحانو كو عودسن لها واسح افكا ماسكا اما افكا مرده افكا غفرو كلو قوانايو ماسكا ان اي خيدان عاده اي كدغتان كلفوغاشي هي اي الاليان اسكا عنقاد كام السلام كاين كفي جنادان فرحالكا اما سانيتايزر كلا استعمالي ان عليس لا سارو كل تاس وا ميدان كو عدسن لهين ان لا دردير غري لو باهنهي حايدها امنيغا ان شقوينكوغا اي قبسدان وا ميد اوامر لوغو ودا سيي حالدا اوامرتا دغدغا دقنغلينتيدي دينا ترانسبورتيشن كيدا وا ميد لا سلا سو ودا قاتاي ايدو نمبر كلا ديمينين تصالحان اول حاف ان قادان با ليديهد باجاشتو اي فورسدو قيمه وغانا كور إنه وقادان لكن وحي مكلا سلسو وقادي إنه قيمه هنا وكور وساميسان يهي أول إنتي قادي إن لكن قادي يان ميلاحا قاركود كل كتان أي تحدر أي كساميان وايو تاس وواحيالا وصوابايا فافتان كعودر كان كورونا فيروس كا إن لسلو وضا قادو كل كتاس إن maamulka heerarkeeda kala duwan ay hawlgalaan ay shaqadooda qabsadaan ay nagu taakuleeyaan kolki combat strategy la leeyahayna maaha qudhaata in baaritaan la sameeyo wacyi gelinti in la dardar galiyo awaamirti dhaqan galinteeda in la sii adkeeyo bulshadu inay na garab gasho culimada diinku inay na garab galaan odayaal dhaqameedku inay na garab galaan hawshan wa hawl qaran wa hawl deegan wa hawl ina wada taala dawladda qudhaato u mid u taala ma in la is garab galo loo baahan yahay dhayarsigana laga baxo waayo xilli uu dhimashadu biireysu lama garanayo reportagan in lagu eegin intaas oo qof aad bay u yartaa in la yiraahdo in la dhayarsado ma aha kulli taas xafiis caafimaad ahaan waxaan dhihi lahaa in ay bulshadu na garab galaan shaada kala duwan in lagay ka soo baxan shaqadooda waagaag daawadayaal wali wararka deegaanka ayaan ku guda jirnaaye waxa abaalmarin la gudoonsiiyay ciidanka booliska asluubtay deegaanka Soomaalida warkana wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ka helay aanu talawno xafladan casho sharafta oo ahayd mid lagu soo afmeeray qiimeynta wax qabadka ciidanka asluubta dawladda deegaanka Soomaalida oo maalmihi u dambeeyay u socotay ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar commission ku xigeenka asluubta Itoobiya commissionka xuquuqda insaanka Itoobiya laanta deegaanka Soomaalida ku xigeenka wakiilka Itoobiya u qaabilsan hay'adda ICRC iyo marti sharaf kale madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar oo xafladda khudbad ka soo jeediyay ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa sida aad la socotaan deegaankeenu wuxuu ahaa oo ku taala punti damirka bini'aadnimada waxa lagu qiyaasi karo in ka dhacay deegaanka runtii ma jiro makhaatiirta ugu weyn ee arrintaasi idinka weyn sababtoo ah dhibaatooyinka dhacay ee dadka way isugu jireen xasuuq baahsada ka dhacay meelaha miyiga iyo magaalooyinka iyo حبسي أنا واحد كوفر يعلمي ترين يتعدي حبسي بديش الوجه شتو لكن مخاطير كها أركي
waxaan ka sheekeynay fahmay idinka ayaa ugu horreeya runtii marka aad iyo aad ayaa aan u bogaadinaynaa isbeddelka dhaqanka ee ka yimid dhankiina oo isaguna qayb ka noqday in hagaagto guud ahaan hay-adaha amniga oo dhan qaabka ay ula falgalaan shacabka in askarinimadu ama hay-adaha amniga in laga mid ahaado ayna ahayn waxa shacabkaaga kaa goynaya ee inay tahay waxa shacabkaaga kugu xidhaya waad aragteen waxaad maanta qaad ka tihiin in shaqadii idinkoo ku qanacsan idinkoon dhibaataynin dadka idinla jooga ee maxaabiista ay tahay in la saxo aad guryihiina tegaysaan oo caruurihiina ku tegaysaan way kala duwan yihiin marka adigoo dareensan inaad dad dhibaataysay iyo marka adigoo dad dhibaataysan caawiyey marka aad kala ka tagto runtii isbeddel weyn bay leedahay marka kuwa badan oo duruuf ku kalifisay baa jira qof jecel iyo qof ilaa aadama kala dhibaateeyo ama qof dhibaataysan oo dhibaatada ku sii siiyaad iyo ma jiraas leeyahay oo maskixiyan caafimaad qaba duruufihii jiray iyo awaamirtii khaldaneed ee hogaan mid ka imaysay unbaa intii khaldantayna sabab ahayd baas leeyahay isbeddelkii kadib meelahaas laga arkay isbeddel ballaaran oo dhinaca akhlaaqda waxaa ka mid ah asluubaha runta asluubaha xabsiyada oo kale xabsigu waa meel qof in isku soxo logu talagala meel lagu ciqaabo logu talagala ma marka xukuumaddu intii isbeddel ka dambaysa waxay isku dayday inay dhiirigeliso in meelo fara badan laga furo xabsiyo maxaabiista ama xukuumo oo kala si commissionku uu yeesho meelo fara badan oo xoolka u hayana ayna hal meel usoo quduudin dadkuna ayna uga cadilmin oo qofka eedkii ku xidhaya jijiga isagoo laakiin ka soo jeega gobollada fogfog uuna runtii dhibaata ugu noqon taa laftigeeda oo qeyb ka ah hagaajinta xuquuqda maxaabiista maadaama marka ay arkaan dadkooda ama loo yimaado ama la caawiyo ay qeyb ka tahay waxyaabaha maratay lagu qiimeeyo maxaabiista runtii xaaladda ka jirta xabsiyadu deegaankeennu ururada xuquuqda islaamka maanta way u furan tahay mar walba yimaadaan inaan iyaga qancino oo ururada xuquuqda islaamka ee ajnabigii dadka naga iyagoo naga araareeyaan oo markay imanayaan qofka dharka laga xidho oo dhar loo geliyo oo qof cunto la siiyo waxaa ka fiican inaan annagu dadkana dhaqaalaysano oo annagu u naxariisano oo annagu aan ogaano oo inu markay yimaadaan waxaa meesha ka jira una arkaan laakiin in iyaga shuda aan iska celino ishii ilaahay inaan ka cabsan weyno ishii damida soomaalina aan ka cabsan weyno runtii wax aada hooseeya weyaan marka xukuumaddu heel iyo howay garab taagan tahay komishinka booliska asluubta dowladda deegaanka soomaalida bashiir axmed xaashi oo xafladdan ka hadlay ayaa faahfaahiyey waxqabadka booliska asluubta iyo waxyaabihii u qabsoomay isbeddelkii kadib iyo qorshayaasha mustaqbalka u yaala 2012kii shaqooyinkii soo socday waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee noo qabsoomay waxaan ku guulaysanay dhammaan 11ka gobol inaan ka howlgalno oon xarumihii asluubta dib uga yeegleelno sidoo kale waxaan samaynay reform ballaaran oon ku samaynay dhammaan shaqaalaha xafiiska iyo ciidanka iyo saraakiisha kala duwan ee ka howlgala komishinka asluubta sida oo kale waxaa noo suurta gashay inaan ciidan cusub oo aqoontooda kartidooda iyo tababarkooda uu heer sare yahay aan ku soo biirino komishinka asluubta sidoo kale maadaama oo asluubta gobollada badan marka hore ka furnayn markaan hawshan bilaabayna waxaan la isticmaalaynay xarumaha ay lahaayeen booliska commissionka laakiin labadii sane hadda ee ugu dambeysay waxaan ku guulaysanay city inaan ku yeelana xabsi ka madax banaan booliska daawa waxaan ku guulaysanay xabsi ka madax banaan booliska inaan yeelano asluubta leedahay dolocado oo ka tirsan gobolka liban isaga laftiisu inaan ka yegeelno xarun ama xabsi ka madax banaan booliska sida oo kale afdheer sida oo kale qorshaha sanadkan waxaa noogu jirtay iyadana inaan ka fulino gobolka doolo erar iyo dhammaystirka xabsiga doolocado iyo weliba xaruntii dhexe xabsigii dhexe ee loo yaqaanay jeel ogaadeen bedelkiisii oo si casriyeysan loo design gareeyey designkaasna ay ka qayb qaadatay hay-adda ICRC door weynna ay ku lahay oo ku baxayso miisaaniyad ka badan 165 milyan waxaan rajaynaynaa inuu sanadkan bilowdo hadduu alla yidhaahdo
وهاجاك داوديال مركنا قطب كودن بيا وركينا قلبني مو هجاميها معارض كي يدل كاسي روشكا يلا شيء جاي إلا قط ضبيبة يدل كاسي شرملكا كديم مركي تضبات كل صعدة فيكوحنون صدي يدل كاسي روشكا لكن عبد الله عبدي هجامي معارض كي يدل كروشكا على زين فالين وحنون صدي مع المكهرة يلا جي يدل كشرملكا سيل كاسي لوجود ويو نفالين أي كتر حالد مير دبالان أح waxaan diyaarad gaar ah looga qaaday dalka Ruushka xukuumadda Moscow ayaa la sheegay inay ogolaatay in dalka dibadiisa lagu soo daweeyo dadka la shaqeeya waxay sheegeen inay ka shaki qabaan in la sumiyay waxana dawladdu ku yidhiyeen inay isku dayayaan inay daboolaan wixii ku dhacay khatirta ku daweeyay Navalny gudaha dalka Ruushka ayaa soo jeediyay inuu aad u xanuunsan yahay una baahan yahay in la geeyo goob kale wax laga qaban karo xaaladiisa hase yeeshee markii dambe waxay sheegeen in xaaladiisu ay wanaagsan tahay xaaskiisa yuuliya ayaa ula safartay dalka Jarmalka diyaarada laga soo qaaday Ruushka ayaa waxa soo kiriyay hay'ad ka shaqeysa arrimaha nabadgelyada waxaana laga dejiyay garoonka diyaaradaha ee Tegel ee magaalada Berlin markii laga qaaday garoonka ayaa durbadiiba waxa hore loo geeyay isbitaalka Chate Navalny oo madax ka ahaa walaal laga soo rajeeday Moscow la sheegay inay ku kacdo dowlad Ruushka ayaa xanuunsaday xilli uu saarnaa diyaarad waxaana si degdeg ah diyaarada lagu soo dejiyay magaalada Omsk ee dalka Ruushka halkaas oo dhakhaatiirta caafimaad ay sheegeen inuu galay koomo ayna ku dadaalayaan sidii loo badbaadin lahaa noloshiisa Navalny ayaa ah nin si weyn u dhaliila madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo in muddo soo maamulay dalkaasi isagoona soo qabtay xilal kala duwan inkastoo dadka wax falanqeeya ay ku tilmaameen hoggaamiye ka awood badan tahay dowladda uu dhaliilayo haddana waxa marar badan uu hoggaamiyay dibadbaxyo ballaaran oo lagaga soo jeedo xukuumadda Moscow waxaasan la ogeyn waxa xaaladiisu ku dambeyn doonto waa hagaag daawadayaal guud ahaan ba waxaanu intaas ku soo afmeereynaa warkii laantaafka Soomaaliga ee channelka luqadaha ee TV waxaan si toos ah idinku warramayay anigu ah Xamdi Maxamuud intaan warkan war lamida ku kulmi doona dhankayga waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo.